xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ciid yuusuf kayse abdullahi oo magaalada hargeysa ugu warramayay telefishinkan star ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtidooda la xidhiidha ilaa mid ka mid ah beelaha reer Soomaaliya ku qabsanayso buurta gacan libaaxa ee ka tirsan gobolkaasi saaxil isagoo ka hadlayna wuxuu yiri shirka ka dhacay gacan libaax ee beelweynta garaxdiis qabsanayso wuxuu la mid yahay shirarkii beelaha jamhuuriyadda Soomaaliya ay qabsan jireen wax warwariina kama jiro waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono wax shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhamay ku farxaan shirku waa shir dhaqan nin kastoo siyaasiyo ka qayb galaana wuxuu noqonayaa un qof shicib ah ragga siyaasiyiinta tagay saddexda xisbiba waan filayaa inay ka qayb galeen oo ay joogaan goobta ay ku sugan yihiin saddexda xisbiba marka iyagoo shacab aanay ka qayb galeen iyagoo title sita kama qayb gelin marka waxaan leeyahay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland wax warwaraha ka qabina waxaana rajaynayaa inay wax dhaxalgal u ah qarankan ay ka soo bixi doonaan adduunaha ilaahay. Intaasi ka bacdina waxaan wax ka weydiiyey arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filayay inay Soomaaliland ka dhacaan iyo dhaliilo loo soo jeediyey Komishanka Doorashooyinka. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga ciid ayaa intaasi ku daray in dhawaan ka hadli doonaan barnaamij laga diyaariyey doorashadii 2017-kii ka dhacday Soomaaliland ee madaxweynenimo oo loogu magac daray Baadigoob, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi qofkayga hore aan u sheegnay gudoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga waa kuwii dhayda ka caddeeyey mowqifka xisbiga oo cid ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka imika jooga horaan u sheegnay waanay caddahay halkii ay hoggaanku dhigeen ayaan anaguna ku dabagelaynaa waanu taageersannahay. Doorashada maanta dhacaysaana waxay dan u tahay shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Xisbiga kulmiya danu maaha, waayo goli wakiilada iyaga imika hogaaminaya oo gudoomiye golaha wakiilada iyaga ah ku-xigeenkii iyaga ah kii kale ku sii xigay iyaga ah xogayihii waa iyaga golihiiba iyaga la wareegay madaxweynihii qaranku waa iyaga maayarkii caasimadu waa iyaga markaa wuxuu u baahan yahay shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradkuba wax xukuumadda la xisaabtama. Haddii doorashadaasi dhacdo golaha wakiilada waxa la wareegaya mucaaradka waxaana imanaya isla xisaabta. Marka sabab mucaaradku dib ugu dhigi karaya doorashada horta meel laba ma jirto. Xukuumadda ayay dan u tahay in ma garanaysaa aanay doorasho dalkan ka dhicin iyo xisbiga kulmiye ayay dan u tahay, balse mucaaradka dan uma aha. Waxaanan filayaa inay xilligeeda ku dhici doonto. Barnaamijka maan wada daawan oo maan dhammaysan, balse degdeg hadduu ilaahay yidhaahdo mowqifka xisbiga uu cidee barnaamijka xogayaha guud iyo hoggaanka xisbiga degdeg uga hadli doona oo ka soo saari doona ama shirka sabtida markaanu soo nabadna hadduu ilaahay yidhaahdo ama inta ka horeysaba hoggaankaanu deynaya arrinta uu ka jawaabi doona hadduu ilaahay yidhaahdo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.